هدي عربتين يوتيوب العكسة ميزو فيس بدن هشتم مرة بحضو بحانتا وحيالا قاسة إنا دقاتيد ماها مرة بإنا معنا وحسو قرن سأدقو نقرن وحسي وشقيا دي على مركة ماشان تلفونك ما لقيه لأيا ها تلفونك ما لقيه لأيا وتلفونك ما لقيه لأنا نلتي قوال ليه لكن سي وحا قدالا نكاتو سدونا تلفونك ما لهم وكل سي وحا لقيه لأ بس بس كتوب سا لقيه لأوايو تلفونك وحيرو قوبان وكتوسي overview وحا الله معنا وكتوسي حتى دا نلتي كل فتيد هذه معنى تعقيبتان overview your reach engagement عندك مهمة دانا ما تو engagement وايو حرمنا كورتو وحا نوشقي ما دام عندك فيديو اسوغلنا اسوغلنا إلا كي هاد الصوفاء هذيك التوم فيديو اسوغلسي داتاد معقول انا هلين بالاقي يابا وايو حضو بانتا كل فيديو اسوغلس that's why عاد محيالا مرك فاقو عاد او اركين وطو اركين وحاوي هدي فيديو بدن ما سوغل مركا فيديو بدن سوغل جيس دل بدن ايه دعوالا مطل بدن كتاقا يا حد هلسا داتاد هدا ما حاركس دمالا وحا وادا داتو وي وعي يوتيوب اي تسيس مركا كبعد انجيجمنت مركا ما ديت عقو فرسا ماشي فورنت سي مور انجيجمنت مركا كبعد ما ديت مركا لاتين انجيجمنت عقو فرسا كبعد عتيسا سي مور انجيجمنت مركا معناها حوي داتك داود الا حاجه داودين باش تمكن ماشي ان لا اوغادا او واي مر ولبا او باانت باش تام سي معناها يوتيوب العاب وسميس كبعد مركا سي مور كل فاتيت كو كان يا بيج عصب تعصب كان بيج عصب مركا كانوا وا كان وحيالا او بدن او واحد انجيجمنت سلام عقو ليه watch time dadka daawadeen fiidiyowada farada badan oo watch time keenay waa kuwana ku leeyahay inta la kala daawan waa kuwana ku leeyahay qarqood 2 daqiiqo 4 daqiiqo waa kana ma shaqayn qoran tahay 3 daqiiqo 2 daqiiqo qoran tahay kuwa kala arkaysa ina hawi average ka salaam video ka 10 daqiiqo ah 3 daqiiqo laga daawado macnaheedu hawi 300 laga daawado haduu 5 daqiiqo ah oo laga daawado 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo laga daawadan 180 ayaa laga daawadaa laga wada macnaheedu marka taas ku tusaa halkan dana waxa kale oo meesha jirto mid ugu muhiimsan oo waxa uu sheegayaas waxa uu waxyaalaha dadka markay daawadaan way ka helaan waxay ku sheegaranayaan ama Facebook ay geenayaan ama waxay geenaan WhatsApp ama Telegram ay geenayaan dadana datadan ku tusay waa 28 bilood ugu dambeeyay oo la soo dhaaf maahan wax oo channelka waqti badan ku jiro maahan balse boodan dad samayn kara kisid waxa uu last 28 days maashan u fiir harkaysa 12 Mars ilaa 14 April kulli video waqti daawanaysa lagaa inay taariikhdan inay ahayn oo way hadda waqtigan duubayo waa soon waxaan leeyahay ramadaan kariim hadaan hore inaan ka helmaamay okay marka arkay meeshan sheesku dadka marka waayo xalada sheeska maxaa weey sheeska maxaa weey dadka video ka daawadeen haday way ka heleen marka ka heleen waxa sameeyeen waxa weeydeen si ay ku bilaa lillaah iyo waxna toolo wadaageen asxaabtood su'aalaha aan ugu sabay ku wadaagayaan ama wax laga Facebook ku wadaagaya Telegram dadka u diraayaan oo leeyahay macnaa daawado arkay marka waxa dhamaal wada sheeys marka midda markaan u dhalay waxay tahay midaan aad ugu dhalay waxay tahay inaad ogaataydana in macnaha bal qaabka dadka maxay ka helaan videogaad maxay sameeyaydan waa inaad ogaatay waxaan waa mar walba waa muhiim taas leedahay waxyaalaha aniga ima qoseya hadii waxa ay qoseen sidee u fikireysaa inaad YouTube lacag ka sameeyso waayo waxaan mar walba nidi jabka aad u helayso waa arrimaha inaad fahanto baad marka sifac u daawo waxaad ugu horneysa waxyaalaha maadna muxuu gali ma tusin sana waxaan diyaar u mar beenaan muxuu gali inta soo aan instance maansa meshan halkan waxa weey meshan maansa meshan plus ka maansa halad waxan telefoon laga helay Sweden sar ku gaaniga balse telefoon laga ma helay baasha waan desktop laga helaa laptop ka laga helaa baa ugu dhigay meshan meshan plus qoranta leedahay aad leed meshan aad metric metric ma ku dareysid waxa maansa meshan marka like midan dan leh waa like meshan macna dadka macna qaabka marka like saara dhahay ama video ga ka helaan illa like intay saara marka ku dhunaysa like allaay ku dhufatid oo ku tusaya macnaa ilaa dadka macnaa like ay saaran waa ka meesha arkaysa marka meeshan dadka macnaa videoga qaatan 8 bilood soo dhaafay waa kana meeshan hadan dan ka bedel waqtigan waxa ay rusuu ka bedeleen oo ku tusaadeen sidee noqoto in hadda meesha arkaysa 8 bilood soo dhaafay maanta 733 qof ayaa like saartay macnaa waxa weey totalka channelka dhamaalo video 8 68 content 8 videos aad ka ogaan waa video sha Google AdSense ee channelka macawi macnaa sida channel kor loogu qaado waa caawi kulli waxa dadad video aan daawanaysid halkaan kor u qadar hada marka taas aan marku mar walba waan xog soo saaro aan raad dhalinyarada in channel kugooda xog la saaro kor loogu qaado lacag la ismay meesha meel lacag la ismaynaaye waxa ku daala meelaha kale ee hadda arkay sameey channel kor loogu qaado blogging ka dadku ka helay marka inta marka waxa weey waa overview ga oo u baahan tahay mar walba inaad ku soo noqotid oo faahfaahin waxaan meesha waa meesha muhiimka oo inaad ku soo noqotid ah ka video ee daawadaan maxay ma ka heleen haday ka heleen qofka wuxuu ka heleen like oo sare that's why hada aniga aan ku dheeynin video subscribe sar kuma dhahay why sidoo kale channel ka subscribe sar kuma dhahay waxaan ku leenahay waxa weey qofka wuxuu ka heleen asaas subscribe saaro asaan like saaro marka sofa waxaan ka cusanahay hadii video gan aad ka heshay sidii loo soo gudbinaa micnaha qaab ahaantiisa ku anfacay badan like saar dad badan uu gaari doon ana yar badan baran garab si okay baad ku tusaa meeshan watch hours
saya meeqay la daawaday meeqa daawasho kan waa jaws oo muhiim video ajira aan ka soo wado 4000 sida lagu helo ka soo wada balse waxa muhiim ku ahna si faahfaahin average duration waa si faahfaahin macna waxa weey qofka dadka intay daawad isku ciisto alaan video gaar ku helay weer soo alaan 8300 halkana waxa la kun 2500 soo meelay isku ciis video gaar 5 daqiiqo ah meeqay daawad dadkaas isku ciiskooda 2 daqiiqo 19 dhuro ka daawadeen markaas بعد مركز دنا واخا اوغانيسا معنا اني لايك في ديسلايك تو سوالان قاركود 9897 بقول 100% مركز كتقنا مركا ان دهنا بل ان كبدلن 38 بر هاد بوتان كو ديري وا كقادينا 38 بر بلان كبدلن او ان كدغنا 90 بري او لا سو دافاي بلان كدغنا 90 بر سو دافاي ان شانل كبل سو جانل كان عافمار قبتيس 90 ديز سو داف سو هاوا 3 بر او لا سو دافاي اما 100 بر عم نقونيسا وا 90 سايكل ليين او اسك 3 بر okay marka aad arkayso marka halkan 90 bar markan dooranay halkan waxaan u soo baxay in channel kan likes walaba kun 690 ku halkan content in 6 views weere kun 6 kun views halkan arkayso macna watch time code 1890 ka bari shares bar 547 isbedeshay meesha average view duration waa waxa noqotay 1 daqiiqo 4 ayadoo videoyasha 3 daqiiqo iyo 4 daqiiqo labada daawaday oo meesha ay ku qoran tahay kan yaan arkayna arkayna in 1 daqiiqo ku qoran tahay maxay yelay inta marka la isku dardaro waxa marka la isku dardaro ya waxa loo qaybanaa views kan la helay ayu macna qofka click markuu siiyo video soo galo view taas macna waxa ku noqonaysa views hal views oo hadan ku soo dhufto views oo qarsan haddu marka ka baxana markii aan ka baxan watch time kama ka waxa yaraana watch time ka yaraanaya oo macna aad ba midkan lama xisaabinayo ana lama xisaabinayo oo macna taas yaraanta keenays marka labada waa inaa inta sanad ogaatay hal wada ku hartay midaan waa inaad macna iska ogaatid oo marka aad imaadeen macna way dadka markii videoga ay daawadaan waa inaad meel u dirtid sida ugu diri kartaa meel si views badan u dhisid taas waxa noqonaysa waxa imaana channel kaaga imaanaysa qaybta qorto content ama sa kullu fanaysa ka bacda videoga markaas salaahan hadda soo gelisay ama soo gel rabtid aku dul fanaysa waxa leedahay edit meeshaan ay ku qoran tahay halkan calaamadaan ku dul fanayna qalinka qalin ku dul fanaysa aleen mar ku dul fatid amaan ku soo baxay videoga iyo ciwaankiisa ee description ka waxa aad ku soo baxay maal video ku soo baxaya tabaad ka tagaysa meeshaan ku qoranta editor meeshaan telefoon laga meelo mar telefoonka meesha comment walu soo qoraa meeshaan hadii aadan telefoon bus ku soo gudbinaysa dhaatooyin fara badan ma helaysaa waxa yaraan ka maqan ee wax ku dhufanaysa qaybta editor ku dhufanaysa leedahay videoga inay edit gareeyaan rabaa leedahay wax ka bedelo markaas ku dhufanaysa kada video marka ku soo baxo oo meesha editor ku dhufatid intaana ku soo baxayso intaana ku soo baxayso waxa ku soo baxay edit waxaan end screen iyo info card marka waxa u baahan tahay marka inaad meesha ku dhufatid end screen hadaan baadi edit ay ugu qor la kaad balaas ku soo qorbi doonta balaas leedahay marka balaas ku dhufatid waxa ku soo bixi doono xayala badan oo hore u arki jirin meeshan waa gudaha qaybta hoos way halkan waxa kaaga muuqda arkaysa in macnaha calaamada meesha sidashay halkan video oo u baahan in la dhigo way meesha ku soo qori doona most view most recent upload iyo best for viewer anuu xaarin maraba u xaraba video gaan rabaan ku jiraan video gaan yaan rabaa macna in video qaasa meesha wuxuu ugu soo qori doonaa specific video marka ku dhufatid oo calaamada salaanta qalin ku dhufanaa haraa inaan ku tuso adiga aad ka faa'iisid tabaac ku tuso marka channelkaaga videoyada ku jira mid aad dooranaysa markaas midka ku jira yaa dooranaysa markaas kabaac markaas ki aad doorato ku dhufatid halkaan uu soo galay taas marka waxa noqonaysa qofka markuu daawanaa salaan kana video ga daawanaysid oo si dhamaan wax arkaysa video inuu soo baxay ku dhahay waan ku dhahay video hore oo ga diyaariyay video go soo daaw taas marka waxa keenaysa qofka macnaha inaad meel u dirsid oo duur ka skaadin oo ka faa'iideysto mar walba video ka sii ficana u dirsid marka hadii u baahantahay inaad views shid waxa u baahantahay horta YouTube si uu shaqeeyo fan si YouTube inaad shaqeeyo afaadina waxa u baahantahay in video ga soo daawato marka saasamaan ku gudray.